maxkamada ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed ayaa maanta xukun dil ah ku xukuntay Dable Maxamed Aadan Maxamed Cali Guduudow oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan ururka 143aad ee guutada 14ka Oktoobar. Askarigan ay maxkamada ciidamada qalabka sida ay ku xukuntay dilka toogashada ayaa lagu soo eedeeyay inuu ka dambeeyay dilka Allah u naxariistay marxuum Saciid Xasan Shiiqow. Dilkaas oo dhacay 29kii Abriil ee sanadkan 2020ka qoraal ka soo baxay maxkamadda ciidanka qalabka sida ayaa lagu yiri bishii Ramadaan ayna dhaaftay ayuu marxuumka u dhintay xabad si kasa ugu dilay Guduudow marxuum Saciid Xasan Shiiqow oo afur u soo doontay xerada agoonta booliska halkaas oo ay ka socotay howlo raashin qaybina 25kii May ee sanadkan ayay ciidanka amniga ku wareejiyeen eedeysanaha xafiiska xirlaalinta ciidamada qalabka sida isla xilligaas ayuu garsoorka ciidanka ogolaaday in xabsiga dhexe loo gudbiyo garsoogan uu ahaado baaris dheeraad ah oo ay wax uga weydiinayeen xafiiska xirlaalinta ciidamada qalabka sida margyadii goobjooga ahaa iyo ehelada marxuumka kadib bilowgay bishan ayaa xafiiska laga ogolaaday fadhigii ugu horeeyay ee maxkamad qaadista Dable Maxamed Aadan Maxamed Cali Guduudow oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed fadhiyo kala duwan kadib oo yeelatay maxkamadda ciidamada qalabka sida ayay ku xukuntay Maxamed Aadan Maxamed Cali Guduudow dil toogashada waa qisaasta marxuum Saciid Xasan Shiiqow sida ay dhinacyadu dacwadu u sheegeen gaashaan leh Maxamed Cabdi Muumin oo ka tirsan garsoorka ciidamada qalabka sida maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ayaa sidan oo kale horay dil ugu xukuntay qaar ka mid ah askarta ciidanka dowladda Soomaaliya kuwaas oo dilal ka geystay gudaha magaalada Muqdisho iyo liba gobolada dalka. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiime dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 10 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha.